waxaanu warbixin idin ka haynaa qaababka tuugadu ay dhaca maleegan uga geysteen dunida iyo qaybo ka mid a geyiga soomaalida. Warbixintan uu magaalada Jigjiga inooga soo diray Mustafa Deeq. Weli ma aragtay tuug toos wax u dhacay, adigase ma ku dhacay? Maxaadse ka taqaanaa habka ay tuugadu wax u dhacaan? Warbixintan waxaan kaga hadlaynaa sida ay u shaqaysato tuugadu iyo weliba habka ay wax u xadaan. Marka hore, tuugadu noocyo badan ayay u shaqaysataa, waana kala koox koox, waa ayna kala khatarsan yihiin. Goobo gaar ah oo ay ka soo kicitamaan ayaa jira, qaarkood sixir ayay adeegsadaan, halka kuwana meelaha ciriiriga ah ay dadka ku dhacaan. Xagga qaarkood dadka isku qabtaan oo ay maskaxda ka xadaan, yacni adoo teyshin ku jira ayay jidka kugu qabanayaan, deedna ku baadhanayaan. Hadda daawo muuqaalkan oo uu duubay Khadar Siyaad. Waxa ay sameynayaan waa tab iyo xeelad u gaar ah iyaga. Lugta ayuu ku garaacayaa, halka ka kalena uu baadhanayo. Marka lugta lagu garaacayo, waxaa loo yaqaanaa isu taabasho, oo mid ayaa lugta kugu garaacaya isagoo ku qabanayo oo isku dayaya inuu ku mashquuliyo, xagga midka kalena uu ku baadhanayo. Kadib markuu ku baadho, ayuu kii lugta kugu garaacaya ku raalli gelinaya. Waxaa jira goobo gaar ah oo ay ka hawl galaan, waa shabakado kala duwan oo kala koox kooxa, walow ay wada shaqayn badani ka dhaxayso. Marka laga reebo kuwa special ah oo gaadiidka ku wareega, kadib tuugaysi iyo waxa ay maalinkaas soo dhaceen, waxaa jirta goobo ay u iibgeeyaan. Tuugada ayaa alaabo fara badan ku haysa magaalooyinka waaweyn ee caalamka iyo geyiga Soomaalida. Waxay bulshada u geystaan dhaca hantida, dahabka, qalabka, moobilada iyo wixii la mida. Xataa waxaa jira kuwa aan khudaarta cuntada lagu kariyo aan dhaafin oo xada. Tuugadu dhibka ay ku haysa shacabka ma ahan mid la soo koobi karo. Mustafa Deeq, CBITV, Jigjiga. Hadal. Oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa Telesom.